maalmihii ugu dambeeyey waxaa xeryaha qaxootiga dhadhaab soo gaaray qaar ka mid ah dadkii ay abaarta ku saameysay gobollada dalka soomaaliya. Kadib markii ay soo gaareen, xeryaha ayaa weli aysan helin sharciga qaxootiga ay ku joogaan dadka kale. Haddaba mar ay wareysi siiyeen muuqaahiyaha Star TV ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waxa wax noo qabtana waa waayni, wixii haddii tagnane ada biri soo noqo, biri dambe soo noqo, sii noogu haya waqtiga nagu dhame. Tag ma qabno, waa ku seexanayno. Burjikooyinkii wax lagu karsanaya ma le, isbooyin lagu seexanaya ma le. Adoo aad ka dhibaasadatay oo markaas iid hay-ad ilaahay ka soo qaado, yaa sugu haynaa, ilaaha sugu haynaa. Hal sano oo kale markeen roog anaka lahamaygu waa shan bilood oo kale yuu ankana nagadaay beer onay teeragdeeda oo yuu dr soo unta soo unta soo unta soo sidii aanan lahay. Waan onay tahay geeg aragdeedu nahay sunoona male meenaha jiibkii iyo onay tahay caawistii jiibkii aragdeeda iyo aragdeeda islaanki unu kor fuulni yaa aragdeeda nawaanaana nacib. dhibaatadaana maanta anaya haysato haddiinka aga faallalay intaan owlaado ada arkaysa oo meesha tuban yaa baahana ee oo laba bilood oo dhan safeedeen salaadii saac anigu u geeyo yaan lix saac ka soo tagaa. Haddana maalintii dambe waa noqonaynaa soo noqta soo noqta sii noqta soo noqta sii noqta soo noqta yaa na dhibtay inaga kaar aniga maanta oo intaana ruux ana igu fulay saddex qoys dadkoodi miyaan tabar u haaya waaye walaalkay toban iyo shan maalin gabadhaa nafteeda waa meesha jidka aabay dhibaato oo usoo martay weliba lagu soo farxumay runta markaan kuu sheego ha iska ahaata meeshan hadda maxaan rabnaa caawin weyn oo gacan fidisa waxaa horta ku jiiftaana hadda hadda waa aragtaa guriga naftiisa hadda dhex joogo ma wuu aboodo aniga wax muu aboodi hadda maxaan rabnaa owlaadan inay wax loo qabta reerkan saan u wala guras oo isku furan adiga ishaada macalinka kuu tahay hay-adaha samafalka e maxaan ka codsanaynaa dadkan baahanahay meel la maro iyo meel kalento aan ogeen col iyo abaarba soo kicisay inaa wax naalaga qabto yaan diyaar ku ahaa oo nafta in hadda hay-ada aadi aad oogu mahad celinahay. wallaahi billaahi markaan runta ka baxo dad oo xarooyinka oo dad oo iikaanayto kasii badan yaa qaxootiga dhan bush ahoo buuxaan maanta maxaan rabnaa cunana caawis oo gacan fidisa waana qaxootiga dhanna way tuuriyiin dadka baahanaa maana halahan yar leemacnaha hay-adaha inta wax noo dabar inta noo qabtaan oo alxamdulilaahi jiifka dulba caadi iska saaxnaa dhul caadi iska saaxnaa wa inta wax noo qabtana ma jiraan meel anaga tegin malaa meel anaga tegin malaa dad ka siimo maanta alxamdulilah nawadaayo na horkacayna ma jirto marka meel anaga tegin malaa biri soo gadooma bimaada si nool waayaa toban bilood nagu gaartay bes maxaan kusoo goona hay-adda inta wax oo noo imaato oo alxamdulilaahi jiifka intana siisa hunguri intana siisa rab. Si kastaba ha ahaatee imaashaha dadkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay qaxootiga intooda badan dib ugu laabanayaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Aadan Dhubo Xasan, Muqbaahiyaha Star TV, xeryaha qaxootiga dhadhaab.